qaar ka mid a ganacsatada soomaaliyeed ee gobolka banaadir ayaa kulan ay iskugu yimaadeen magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxa ay ka sheegeen inuusan matalin guddoomiyaha rugta ganacsatada soomaaliyeed wariyaheena cabdirasaaq aadan qoslaaye ayaa warbixinta warka ay nooga soo diray magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya xilli dhowaan magaalada muqdisho mar labaad lagu doortay maxamuud cabdikariin gabeyre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga soomaaliyeed ayaa waxaa durba soo ifbaxay dhaliilo ay u jeedinayaan ganacsatada ku nool magaalada muqdisho kadib kulan ay maanta isugu yimaadeen inta badan ganacsatada ku nool gobolkani banaadir afhayeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha bile cabdi siyaad ayaa kulankaasi kadib la hadlay bahda saxaafadda isagoona u akhriyey war saxaafadeed dhowr qodo ka koobnaa waxa uuna tibaaxay in masar gabeere aanay jirin cid uu u matalo rugta ganacsiga soomaaliyeed ayagoo xusay in uu ku fashilmay isku xirka ganacsada soomaaliyeed iyo wasaaradaha dowladda federaalka soomaaliya sida wasaaradaha kale ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo lacagta ujeedada dib u habeyn rugta ganacsiga warshadaha soomaaliyeed dhismaha rugta ganacsiga warshadaha gobolka banaadir annagoo ah shirkadaha hogaamiyaasha qaybaha kala duwan ee ganacsada gobolka banaadir kuna seexaan waraaqdan waxaan si xushmad leh idinla socodsiinaynaa inay muhiim tahay wax ka qabashada arrinta ujeedkooda ku xusan waxaan ku wargelinaynaa madaxda waraaqadan ku socoto in ganacsatada gobolka banaadir aysan ku qabin wax kalsooni ah hogaamiyaha iyo maamulka maxamuud cabdikariin gabeere rugta ganacsiga warshadaha soomaaliyeed kuna guuldaraysay isku xirka ganacsatada iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamigaaba sababaha soo socda awgeed kow wuxuu ku fashilmay wada shaqaynta ganacsatada iyo warshadaha wasaaradda maaliyadda taasoo aakhirkii sababtay in ay hakad ku timaado howlihii dekedda muqdisho labo waxaa muddo dheer socotay lacag canshuur ah oo laga qaado ganacsatada kadibna la siiyo ganacsato kale taasoo ku dhacday hoggaan xumada maxamuud cabdikariin gabeere lacagtaas oo aakhirkii dowladda joojisay 18-kii bisha 2-aad 2017 wuxuu ku dhex abuuray ganacsatada khilaaf mashaakilaad joogto ah tusaale ay u tahay gacan maroqsiga ku magacaabay rugta ganacsiga iyo gobolka banaadir taasoo aakhirkii wasaaradda ganacsiga ay baabi'isay nambar afar khilaafka oo ku dhex abuuray ganacsatada ay sababtay in ganacsatada si wadajir ah ugu jawaabi weyso sida abaaraha dalka ka jira iyo dabkii suuqyada ka dhacay sida bakaaraha iyo suuqbacaad sidaa darteed waxaan caddaynaynaa madaxda waraaqdan ku socota in hoggaanka iyo maamulka rugta ganacsiga ee hadda jira uusan matalin danaha ganacsatada soomaaliyeed sidaa darteed maxamuud cabdikariin gabeere uusan matalin wax ganacsato ah ee ka jira soomaaliya si kastaba ahaatee muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka xooggan ee u dhexeeya rugta ganacsiga soomaaliyeed kuwaasi oo isku haysta hoggaanka ururkaasi mana jirto tallaabo cad oo ay dowladdu arrinkaasi wax kaga qabanayso arrintani ayaa waxa ay caqabad ku noqon kartaa horumarka ganacsiga soomaalida cabdirasaaq aadan quslaaye kalsan tv muqdisho